Balbalanchi Media. soo laabatay dadku soo saacad
لا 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 لا
xaafadaas aad ka kalumaysay isla isla taa laga bilaabo maanta midkiin ba dhinac dee si kale day imko iskaraas labadiin wiil aqal ka asmar kaad ayaynu in dhaxa may handhuuga kaasi marka bulugada inoo ino kala beenaan ifrimo baado ifrimo baado may dul balans ruu xaafadaas ay raab lacnaad may adigu aqal ka buluga aniga soo bedelay imaalo ilaahay ku hadhay adigu tambal aad de kale wada bagal baad tiir iska qaadaa adigu inta daba gala farta mid jooga sad wayare aniga ku dhayday qaasi seen anaba lay xiyaaba gibi bal shaqo far badan ka shaqo ku qoray waay waay badan saay mu ka naba xuriyay shaqo isba qortay mika lama sheego wax way xidhmay u xidhmay isla gelinta naga heshiinayna hay hada adigu si jeeda ilaahay uu may inaan taray kaaga soo baxo ka qor waay adiga waxa ku taa aniga hadii aan dhameyn la soo dhaqaa yes dad boola ma dhaa dabagri ya ma intii tuunta far bariya ka dhaxbay aniga ku dhayda aniga idinka qabtay wixii xaqaas aanay tahay waad maxamed ka dabagri waay waay idinka qasiin la wada qasiin waxa wala is qasiin dad dabagri ka qoraba garanay hadna ka fadhax waxay dabar dusleeyaan qoraya aniga bakaa shaqada ku ciinaysa waad dabar dusleeyaan soo taydi waxa ay leedahay is ka daalay laakiin maxay baan aniga nidiidatay ma ay kuma diidan wixii isku haysatay waan aragnay waanu dhala qaadanay tiinada anigu waxaan ku leeyahay dad walaal iyaga soo noqonayna xasil shaqada ugu qorba haa wadwayo ayo dadsan saaxib kunay waad salaam yaa waayo kama maali boqon ma maali soo boqo aan sax waay hariya hariya waanaad waxay nikan shoo dadna shaqada rartay inay qiyaam tahay wax ku gaad meel adigu haade diwaan gelto waxa hadda maadaba yahay soo kor qisa bas ku qoray wadka walaal waas qarab raalis ina mar ma ka aan ku dhufan laana barka ku qoray laba shoo kor maleen soo ma haade ina mar hadda waayay waas ka shaqad tiina ina mar waayayoo inta aad daba galaysay walaalahaadi dadkooda ma taqaan ina la qaanan oo laga yaaba war heen waqti maanta intaas sida kala gaadhi soo maad ka kaba hay waan iska arday doono ma iska wadaa laakiin ila maanta oo dhammaad inta garab kulanays hay wax aliyay waxaad weydiisay ma jirtay aad yar hortay shaashta baasta waashta waxa ina waa tuus macaltaan tuus macaltaan gibi walidi ma garatay ha walaalade ha wala alla waa walaalkeen iska bee Haa. Yaa askari ki horana kala fudaaniyo. Inaan tan haydinki. Inaan tan. Waa ayaki. Askari ka tagayo. Anigu waxaan ku wareeg soo miski. Wallahi hablaha lama hadlo waan iska soo daba galaa oo ilaa sagada waan iska soo daba galaa. Anigu lama hadlo wallahi anigu waxba uma dirsanin. Soomaad garanin. Lama hadlo. Waa ishu ba ka yaa oo la yaa. Yaa. Anigu qori. Anana. Ha. ninka maanta oo dhan halkaas ay istee dadku isku wada yimaadeen arkay halkaas nagu sheegay inay yimaadeen ilaahay inay inta u reystay yaa halkaas oo inta ku fadhaxday yaa mid horan ka qabtay yaa adan maxaa sheebada anigu anigu waxaan daba galay anigu daba galay anigu daba galay anigu ku aadanaya daba galay waxaan ahay anigu lambarkan ka qoray nadiif ilaahay dadka iyo hablaha ay guursada baan ahay inagu inta saaraha dambe mar alaaran ka laba sano gaadho aan guursaday waxaan daba galay waxaan ma dirsado mid inta leeg leeg ma ka aad liba ay qoray Alla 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 qadisaw maaru sagaal loo hadlay dareentid markii baan nagu laawanay taadi sheeganay bedelna naqshad yaa shaqiye mi shaqada dooray la quraan moodayo isna si kiyo kala xidhsanay wax ma qabtaa araayna roo ugu dhufto xaqoon ah waxaan shaqo ma aanay nala daaniyo ah ay waxaan waxa dhare dadkii ilaahay oo nala yaabay macaan gabigeygu ma imka hadaan aanu doono wax laanada ka diba gali jiray hablaa nala siin maayo waxaan inay wax taa iskuulka laga saariyay shaqada meel xuka baratay markaa horo ma yaa dawaxaan ma la wax aan ka bartay waxaan dabgal dela hada oo ka qorwa halkeedo inta aad ay ku qorqadato nacno qorne laakiin saato baa kala kala meel yar ka soo xaw soo dhiish oo alqis xara meel waro ku sidii inda ma cidba kula kala fagaasan islahay faa'iido ay tahay oo ka durba faa'iido waro tochal ma taayo taas allah ma balaq tan gun wacho laakiin sheega ku haya lambar kan aad qasab ka qorayso shaxiro lagu qoro ka qabo ku tusaya shaxiro ka qabo ka qabo ha aya ku tusaya haatir naqshad kala haya ya ha he oo lambarka laga yiri ariyaar heer ha ana waan dhaqray haye dadka jacaylku waa quluuban qalaabi haye wax qaar sarweyn qalbigaaga laga qaaday dharaar qof kale tala siiba quluub geey haye
تیم کدوم با تخرنیم این کدوم تیم سریع تر آما باش با تیم باش با من یه دو با تخرنت حالا گیتیم بیست سیوی دیگه آریا آیا که آریا کیو واشه بیا پرد بو بیا تو امروز دیگه واش آریا آریا پرد بو بیا حالا دو حلقه فقط سر سر ما یاو بس آفری سر هیی ده حالا که ما گونه واش های ما دو قدم کیم کمات کم بگاته هیم بابا نه اینا درون کیانه هیی هیی باد که هیی کار من نیم باد تمام حافظ هم مارو آن رو دونه یا شو كروش تبعو أروح كروش تبعو أنا أقول لك هذي السنة مكروش تبعو أنا بحمل هي أنا هذي أرتاد ملا مارو حاجة لا تحفظ لي محل بعد كبير لا كريم ما قال يوتيوب ثاني قال يا ليش شغل اللي قدامنا في كل شيء قال برضه الله لك غير نقول فكرة أنا قلت أنا يا راي تخرج ملا حبش بش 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 تعال اسكت هو يبغى يحكي نهاية سولاف جوجل هاكي هاي سولاف ايش كتب بكتب فيديو واحول بعد هاكي نهاية سولاف لا لا بس سكت ضد قاضي لا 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 ايش غداوي كوردي ولي فك نقشط عاد سميسي معركي حتى تهجرنا ايش هادتي هذا روق علي ما دبقيستي يوحنا حق كوردي ما تذكركم منكم من نوع يهاو ترى يي قبصت هاك ها ودل عبد القط وي هي بل هذا سينو كودين هاي ها من وين كايسا شغال دكتور ما مسكتها قب وحن قب نيو قب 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 الله يقب قب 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 سنيو انا قمر هذا نوري يا نوري نوري يا نصيك هنا السلام عليكم. السلام عليكم. ورما. ما شاء الله. تعبت ما في عندك. والله أنا والله أذكر هون. بين تاجرة. في عندك. والله أنت مركي مكابلي والله يا لكن أنت الله مسلم وين ولا كسوي يعني. حطوا قاتين مسلمين. أنت المسلمين. مايا انا مدري وين نجحت كم مجرد شاركت ها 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 يقول تعال يا
xarunta miyaa dadkoo dhan baan weydiiyo cid ii sheegtay waan garan waayay raalo markaas lambarkaas ku jiray ilkaas way soo misigulnay waa laba foor 1 8 9 2 3 laba foor waa ragoo dhan buu garacay lambarkani waa laba foor 1 8 9 2 3 dadkoo dhan buu garaca Guri Barwaaqo garaca Safwaan buu garaca Axmed buu garaca lambarkaynantaydu sidatay anigu facebook ayaa mid kale mooye kale kuma isticmaasho waxay lambaradan iyo adsheedka nama waxdaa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